todobaadkii ugu dambeeyey ayaa degmada cawda waxay ahayd mid u muuqata isla markaana ay ka dhex jireen xasarado iyo loolan siyaasadeed oo ay kala wateen afkaarta dhinacyo ishaya, kuwaas oo ku kala duwan mowqifka siyaasadeed ee ka jira gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud. waxaana maanta culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca ee ka taliya degmada cawdaq ay ku qabteen shir jiraa'id mid ka mid ah hoteelada ku yaalla degmada cawdaq, kaasoo ay kaga hadlayeen qodobo dhowr ay ka mid yihiin ugu horreyntii amniga deegaanka oo ay sheegeen inuusan sida hore ahayn, isla markaana dadweynaha ugu baaqeen in la adkeeyo lagana shaqeeyo ammaanka iyo nabadgelyada degmada. shirkan jiraa'id oo maanta ay kasoo qayb galeen golaha ugu sarreeya ee maamulka culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca, sida golaha marjac iyo golaha talada, ayaa sidoo kale qodobada ay soo bandhigeen maanta ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo waxqabadka ay ka qabteen deegaanada ay gacanta ku hayaan. madaxa golaha marjaca ee maamulka culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca degmada cabudwaaq ayaa maanta shirkii jaraa'id ku soo bandhigay qoraal dheer uu kaga warbixinayo ujeeddada maanta kulankani ay u qabteen iyo waxyaabaha isugu yimaadeen. ahlu sunna wal jamaaca waa maamul awood siyaasadeed iyo mid militariba leh, qaybna ka ah siyaasadaha soomaaliya, umana dulqaadan doono maamulka ahlu sunna wal jamaaca in ay qalqal geliyaan amniga qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda soomaaliyeed, shakhsiyaad dana gaar a leh. waxaan oga digaynaa shakhsiyaadka ku hawlan waxyaalaha amniga ka dhanka ah hadday ka joogsan waayaan in ay la kulmi doonaan cawaaqib adag. waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay garab istaagaan maamulka degmada. sidoo kale waxaa isla maanta halkaasi ka hadlay shacal xasan shacal dheer, taliyaha amniga ee maamulka culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca, oo isna dhinaciisa ku nuxnuxsado sheegay in sidii horeyba ay diyaar ugu ahaayeen ay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, isla markaana maamulka culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca ay yihiin kuwa mar walba ka shaqeeya nabadgelyada ammaanka deegaanada ay gacanta ku hayaan, markaana ay diyaar u yihiin sidii horeyba ay uga shaqayn jireen inay usii wadaan howlahooda. sheekh maxamed shuuriye oo ah madaxa siyaasadda ee maamulka culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca ee degmada cabudwaaq ayaa isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu kaga hadlay waxyaabo dhowr oo ay ka mid yihiin hadafka ahlu sunna wal jamaaca ee ku shaqayso iyo waxa dadweynaha kaga aadanintaba. nasab kasta oo aad ka darto maamulka ahlu sunna wal jamaaca siyaasadda ka jirta gobollada dhexe asagaa wax u saaran, hadalka waa la caddeeya. han siyaasadeed nin kale adoon bulshada isku aadin halkaa imo. waxaan qabanay waa la yaqaanaa sakiirka iyo kabiirka isku waafaqsan. waxa aad qabanaysid noo sheeg, ma hadlin kartid kuwani makiyonkaiwani hadal adiga oo soo maraya sistemka amniga iyo sharciga. maamulka culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca ee degmada cabudwaaq ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli qulqulatooyin iyo faragelin siyaasadeed ee ka jirta gudaha degmada cabudwaaq, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna guud ahaan dadka ku nool degmada cabudwaaq culmo iyo camaba ay ahaayeen kuwa siyaasiyiin ee islamarkaana ka warbixinaya loolanka siyaasadeed iyo faragelinta meesha ay marayso markaana siyaasadeedu cirka isku shishareeraysay. waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii xildhibaan ka socday dowladda federaalk meelgaarka ee soomaaliya uu soo gaaray biliin lasoo dhaafay gudaha degmada cawdaaq, kaasoo amar ay ku bixiyeen culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca inuu ka baxo degmada, waxna taasi ay sababtay in guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada cawdaaq saddex meelood loo meelood ay kacdoon ka muujiyay arrintaasi, iyadoo sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyo aada u xoogan ay ka socdeen gudaha degmada cawdaaq lagu taageerayo xildhibaanka ka socda dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya. inkastoo maamulka culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca aysan ku adkaysan hadafkooda bixitaanka ahaa, balse xaaladii lagu dhameeyey mid xasilooni ah, markaana xildhibaanku uu ku sugan yahay degmada cawdaaq. maxamed xasan diini TV-ga caalamiga Universal cabudwaaq.